مدحوينها تشموريه دا سومالي لان مدني موسى بيحي عبدئي وفتيغا وهو قامينيو ايا ديارات خاصة او اي تشبوتي لادهاي وحي كوي مادين دلك تشموريه دا تشبوتي مركي اي سوق قادي ديارات داسي مدارك عاسمة دا تشبوتي غولك في اي بيدي مدارك waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa ku qabilay madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele iyadoo si heer sare ah loo soo dhaweeyay wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana labada madaxweyne ee dalalka Soomaaliland iyo Djibouti kuwan kooban ku qaateen goolka VIP-da ee madarka Djibouti International Airport safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku soo gaaray dalka Djibouti ayaa yimi kadib markii uu martiqaad rasmi ah u ka helay dhigiisa dalka Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxa loo soo galbiyay hotelka Kambiski oo ahayd goobta ay wafdigu ka degayaan dalka Djibouti caasimadiisa wafdigaana waxaa galbinayay madaxda xukuumadda Djibouti iyo mas'uuliyiinta safaaradda ay Soomaaliland ku leedahay dalka Djibouti Ambassador عد فتاح سعيد أحمد سفيرك سومالا نفردية دلك تشبوتي أيام مرحلة شعبك تشبوتي وغم هنقاي سيدا ملقاها الدولة النبالة أي دلك ودوغوسو دويين مدحوينها تشمورية دا سومالي لان مدني موسى بيحي عبدي مفر محبو حسكر إلهي مخلبات أن مدحوينها جمهورية دا جبوتي مدني إسماعيل مرقيلي قليس وسيخة دا حكومة دا مسؤولين بدن أي أخنتي مدحوينها مانت سومالي لان oo booqasho rasmi ah oo casuumada ku yimid jamhuuriyadda Djibouti ku soo dhaweeyay madaarka caalamiga ee Djibouti waana runtii mahadcelin aanu ku hadlay magaca madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Djibouti iyo shacabkiisa xukuumadda sida wanaagsan ee full protocolka ay loo soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hoggaaminaya danaha runtii ka dhaxay Djibouti iyo Soomaaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaas soo sanadood runtii wax badan ayaan wadaagnay Djibouti meelaha kale ama caalamka ama dalalka kale aanan wadaagin taasaanu sababa in madaxweyne safarkiisa horeysa ku yimaado waqtiyada soo socda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kulamo lagu xoojinayay xiriirka Soomaaliland iyo Djibouti uu kula yeelanayay caasimadda dalka Djibouti madaxweynaha dalka Djibouti iyo madax sare oo dalka ku sugan safarkan uu dalka Djibouti ku yimid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ah kii ugu horeeyay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka Soomaaliland dibadda uga baxo tan iyo markii la doortay Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiin telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda dalka Djibouti